xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa soo saartay caawa digniin ku aadan roobka guga ee ka curtay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya labadii sano ee u dambeysay guud ahaan dalkeena waxa ka jirtay abaar saameysay dadka iyo dunyada maadaama lix xilli roobaad uusan wadanka ka deyn wax roob ah haatanna qayb ka mid ah gobollada waxa ka curtay roobka guga waxaana xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka hay'adda Sodma ay sheegtay in roobkan uu ka yaraan doono biyihiisa kuwii hore balse ay suurtagal tahay in daadad ay ka dhashaan iyadoo taxadir la faray dadka ka agdhow wabiyada iyo dhulka buuraleyda iyo togaga agaasimaha waaxda maaraynta khataraha musiibooyinka ee hay'adda Sodma qadar sheekh maxamed nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa arrimahaasi ka warbixiyay مدام muddo dheer oo ilaa iyo hadda lagu qiyaasayo shan xilli xilli roobaad oo micnaheedu yahay laba sano iyo bar waxaa lagu soo jiray abaar daba dheeraatay xilligii lixaad ayaa hadda inuu curto la filayaa oo hadda maajba lagu jiraaba oo meelaha qaar uu ka curtayba لكن sida guud xilliga xilli roobaadka dalka saadaashiisi waxay tibaaxaysaa inay tahay roob yari oo micnaheedu yahay roobku wuxuu ka yaraanayaa xadigii la heli jiray waxa way daadaayaan laakiin micnaheedu wuxuu noqonayaa xadigaas roobka ah oo da'a ma magdhabi karo dhibtii ay abaartii daba dheeraatay geysatay hadday noqoto daaqa hadday noqoto dalagga sidaa darteed gugu wuxuu wataa dhibaatadiisa wuxuu wataa khayrkiisa meelaha qaar dalka roobku waxa laga yaabaa inuu ku bato laakiin sida guud waxaan filaynaa in bilowga xilliga gugu uu soo hormari doono sida hadda uu muuqata inuu meelaha qaar ka curtay waqooyiga bartamaha iyo koonfurta intaba sidaa darteed waxaa iyana jiri doonta in uu gabaabsi soo noqon doono goor hore oo uu soo gebagaboobi doono goor hore soo horumarisa micnaheedu waxa ay tahay in insha allah lagu diirsan doono meelaha qaar laakiin sidaan hore u sheegayba xadiga roobku roobka gugan 2023 wuxuu noqon doonaa mid ka hooseeya xadigii xilli guyeedkii la heli jiray waddanka soomaaliya sidaa darteed micnaheedu wuxuu noqon doonaa in abaartii ay sii socon doonto qalaylki uu sii socon doono meelaha qaar waxaa la fili doonaa daadad inay soo rogmi doonaan daadadkaas soo rogmi doona waxay noqon doonaan goor xilli kooban inay macnaha daadadkaas socon doonaan waxaan marka bulshada si guud miyiga iyo magaalooyinka degan uga digaynaa in ay fatahaadaha iyo daadadka ay ka feejignaadaan sidaa darteed khaasatan bulshooyinka degan webiyada jiinkooda iyo galabtirkooda waxaa la filayaa webiyadu in ay xoogaa heerka biyaha ay sidaan inuu kor u kaco sidaa darteed meelaha qaar sababi karaan fatahaado sidaa darteed waxaan iyagana talo ku siinaynaa in ay ka feejignaadaan beeraleyda waxaan iyaga laftooda aan talo ku siinaynaa inay goor hore miro joogtaan sidaa darteed qoyaanka roobka gugan 2023 uu wadi doono waxau noqon doonaa qoyaan xilli gaaban socon doona laakiin waxaa badnaan doona xilliga qalaylka ah hadalka ka soo baxay hay'adda Sodma ayaa yimid iyadoo maalmo ka hor roob xooggan oo ka da'ay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay ku geeriyoodeen dhowr qof kadib markii daadad xooggan oo ka dhashay roobka ay dadkaasi qaadeen